gudoomiyaha hay'adda ka hortaga fooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Faisal Cali Sheikh ayaa gargaar degdeg ah gaarsiiyay 400 oo qoys oo dhawaan diriir colaadeed ku dhaxmartay deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka Sool kuwaasi oo loo qaybin doono dadka ku nool degmooyinka kala bayd iyo tuulooyinka hoos yimaada gudoomiyaha hay'adda ka hortaga fooyinka dabiiciga ayaa laba gaari oo raashin ku wareejiyay barasaabka iyo gudoomiyaha degmada si loogu qaybiyo dadkaasi jilicsan waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday ama ku waxyeeloobay shaqaaqadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool labada beelood ee walaalaha dhexmartay waxaan leeyahay ilaahay uu naxariistay intii dhimatay inta dhaawacana ilaahay ha u fududeeyo waa dhibaato runtii naxdin leh waa dhibaato ehliya oo aan wiil ku dhalanayn wiilse ku dhimanayo waa arrin u baahan in laga fikiro mustaqbalka dadka ilaahay waxa uu soo horreysiiyey ammaanka ayuu soo horreysiiyey oo uu iimaanka xataa ka soo horreysiiyey haddii ammaan la waayo noloshu dhadhan ma yeelanayso cid ka adkaan kartaana runtii ma jirto waxaan ugu baaqaynaa in dagaalkaas iyo shaqaaqadaas iyo dhibaatadaas oo la joojiyo in ummadda dadka cuquusha leh rag iyo haween odayaasha madaxda in cid wal oo runtii gacan ka geysan kartaaba in culimada cid kasta oo gacan ka geysan kartaaba runtii inay arrintaa waa arrin aad iyo aad runtii noo damqaysa shacabiga reer Soomaaliland oo dhanna runtii aad iyo aad u damqaysa xanuun badan u baahan in la sameeyo dagaal joojin in la sameeyo ciidamadana ay ka hawlgalaan meelaha dhibaatooyinka runtii ay ka jirto taasi waa taa talabaad runtii annaga oo hay'ad ahaan fulinayna amarkii madaxweynaha oo yidhi si degdeg ah waa in wax loo gaarsiiyo deegaanka runtii in dhibaatadu ay ka dhacday ayaanu shalay annagu u soo baxnay waxa aanu soo qaadnay oo hay'ad ahaan Netford ay soo bixisay raashin ilaa 400 oo qoys ah oo aanu ugu talagalay dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay dagaalkaasi waa arkaysaan labada gaadhiba runtii ayay ku kala raran yihiin waxa aanu doonaynaa maanta in aanu ku wareejino barasaabka gobolka xogayaha in madaxda kale ee kala duwan isuduwaha gobolka ee Narford waxa aanu imika saacadda hadii ilaahay yiraahdo aanu ku wareejinaynaa raashinkaas 400 ee qoys ah oo isugu jira bariis daqiiq aan misir timir iyo muxuu shaahi madooba waxyaabahaasi runtii isugu jira cuntooyinka kala duwan waxa aanu jecelahay runtii in la gaarsiiyo halka ay baahidu runtii ay ka jirto dadka in la gaarsiiyo madaxdaasaan runtii ku wareejinaynaa waxaananu rajaynaynaa ilaahaydankii inuu ilaahay balaayadaasi iyo dhibaatadaasi damqashada leh inuu ilaahay inaga joojiyo Faisal Cali Sheikh halka saakir nagu soo booqday una yimi runtii qeyladhaantii kala soo jawaabay isaga iyo hay'adiisuba qeyladhaantii aanu halka uga diray aniga odayaashii kale halkii la sheegay wasiiradii iyo guddoomiyihii baarlamaanka marka hore aad baan idinku mahadcelinayaa adiga iyo hay'addaada guddoomiye iyo madaxweynaha jamhuuriyadda waa degdeg markaanu soo aragnay maalin afraad wixii meesha ka dhacay dhul lagu kala qaxay gubtay xabadi ka dhacday colaad xumi gashay oo noocyadii aynu arki jirnay ma ahnayn runtii aad uga duwan qayladii ugu horreysay dorad baan idin soo gaarsiinay haddaad maanta lala joogtaan iyo halkaad ka timaadeen magaalo Maxud iyo Hargeysa horta aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waa degdeg madaxweynahana aad baan uga mahadnaqayaa runtii waa jawaab degdeg ah way anfacayaan wax badan bay ka gaadhayaan raashinka isku jira dadkaanu soo aragnay wax badan bay tarayaan laakiin waxay noo dhiman inaynu kordhino oo ama dowladeena ha noqoto ama ha noqoto intani waa emergency oo aad iyo aad bay u fiicanta oo jawaabta degdega baan wax loo dhigan helayo waqtigaad ku timaadeen laakiin inaynu balqoliyaha kale wax caawinayna aynu qeylo badan u dirno annana aanu soo gudbino qoraalka iyo magaraysa hawshooda sidee tahay xaalku idinkuna dadaalkaad halkii ka sii wadaan aad iyo aad intana maanta la dhaqaajinayo insha Allah wax rajeynaya galabta waa in loo qaybiyo xariir Maxamed Kosar Star TV.